waxaa ugu qiimo badan maantaana run ahaantii arday kuwa ninkaalkii ilaahay rasiday run ahaantii waa farxad aadi aduwey kiraankii ilaahay rasiyey waa farxad waa guul waa nimcatu cadiim weeye waxaana bartana waxaa ugu qiimo badan waa kitaabka ilaahay maasha allah maasha allah qof kastoo ardayda inta kami jira waxay insha allah iyaduna waynu sugannaa ayaa sidaasa kale soo dhaweyno ablaha aan soo dhaweynay waan u ducaynaynaa niyadi niyaday ugu ducaynaynaa ablaha aadameeyey hadlayiyey labaadu qur-aanka maasha allah walaal waa nimco guud arday kasta oo qur-aanka dhiganaya oo ku guda jira ku korojismaraya ha ahaado ku bilaabaya maanta ha ahaado ku soo geli doono niyaday ku jirtay kitaabka ilaahay marka ha ahaado arday kasta waxaan ugu ducaynaynaa halkan ina sida ardayda maanta kitaabka ilaahay dhamaystay aynu soo dhaweynano aynu sacabka iyo niyadda ku soo dhaweynano waxaan kulahay isagana uu kala qayb kala mid noqon doono insha allah hadii ilaahay ilaaho Thank you.
لام فتح لا ملا بسم الله ها كسر را شد حر را فتح حا سكون رح بسم الله الرحمن فتح الف صغيره ما بسم الله الرحمن نون كسر بسم نون كسر را شد نر بسم الله الرحمن را فتح را بسم الله الرحمن ح كسر يا سكون ح بسم الله الرحمن الرحيم ميم كسر م بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم همزة فتحة لام سكون الهاء فتحة ألف صغيرة هاء الهاء قاف ضمكم ألهاكم ميم ضمة شدة مت ألهاكم تاء فتحة ألهاكم تاء كاف فتحة ألف سكون كاء ألهاكم التكا صاد مص ألهاكم التكاثر ألهاكم التكاثر حا فتحة تاء شدة حت تاء فتحة ألف صغيرة تاء حتى زاي ضم را شدة زر حتى زر تاء ضمة حتى زرت ميم ضم لام سكون مل حتى زرت مل قا فتح الف سكون قا حتى زرت مل مقا با كسر ب حتى زرت مل مقا في را فتح را حتى زرت مل مقا حتى زرتم المقابر كاف العلام شد خلام فتح ألف سكون لا كلا سين فتح واو سكون سو فا فتح كلا سو فا فتح فا كلا سو فا تا فتح عين سكون تا كلا سوف تعلم فتح لا كلا سوف تعلم من دم وسكون كلا سوف تعلم نو فتح لا كلا سوف تعلم سا ضم ميم شد ثم ميم فتح ما ثم كاف فتح لام شد كل ثم كل لام فتح الف سكون لا ثم كلا سين فتح واو سكون سو ثم كلا سو هلكن اينو جوغنا وا ايمان سنتر هرغيسا waxaanu qabannay xaflad runtii aad iyo aad si fiican loo soo agaasimay aan markii hore u mahadnaqay dhamaan gudidii sharafta lahayd ee xaflada soo agaasintay ee ugu horeysay macallimad aamira maxamed macallin tiimkii macallimiinta la shaqeynayay dhalinyaradii media ee waalidintii sharafta lahayd madaxdii wasaaradda diinta iyo qofta ee nagala soo qayb gashay oo hoggaaminayay agaasimaha waaxda madarista ee wasaaradda diinta iyo qofta sheekh maxamed macallin ee suugaanyahanadii kala duwanaa waalidintii sharafta lahayd xildhibaanadii sheekh cabdikariin sheekh cumar fure uu ka mid ahaa dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan leeyahay ilaahay misaaka xasanaadka allah idinku dalo haddaan yar wax yar si kooban aan uga hadlo xafladan maraakis cibaadu raxmaan markii afraad dufcadii afraad ay qabsadeen waxay ahayd xaflad loo sameeyey ardaydii dhammaysay qur-aanka kariimka oo ilaah kontameeye gaadhay hablayii nama iskugu jiray iyo ardaydii iyaguna maarkaysa boqolka kor u dhaafay ee qaacida nuuraaniya oo ah qaacidadii ugu dambeysay ee barashada qur-aanka kariimka ay culimmada islaamku ay u dejiyeen oo iyadana shahaadooyinkoodii halkan ay ardayda maarkaysa lagu guddoonsiinayey iyo ardaydii kaalmaha koowaad labaad saddexaad imtixaankii teeramka koowaad ee sanad dugsiyeedkan 2022
ardayda maarkay saayay kaalmaha ka gashabay ahaayeen aad iyo aad bay ardaydu u faraxsanayeen runtii anaga lafteeduna farxaddaas ayaanu la wadaagaynay waxa kale xusid mudan waxa markii koobaad naga soo qayb gashay jamciyada quraanka kariim oo ka socday sheekhayga aanu jecelnahay sheekh cabdikariin xasan xaashi iyo dhammaan culimada diinka kale ee runtii iyaguna naga soo qayb galay xafladan dhammaantood waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku dar halku dhiga sanadkan anaga wuxuu noo ahaa in quraanku maadaama uu kor yahay kor laga wada dhigo lana wada shaqeeyo oo madaarista iyo macallimiinta iyo waalidiinta ay dhammaantood ka wada shaqeeyaan sidii ardaydu ay qur-aanka si wanaagsan ay ugu baran lahayd muddo yaroo koobanna ay ugu aflixi lahaayeen taas ayuu ahaa halku dhigayagu waxaana jecel lahay horumarkan maanta ilaahayna gaadhsiiyey mid ka badan in annaga iyo madaarista kale aan walaalaha nahay oo uu nagala joogay khaalid macalin khaalid nuur oo ka socday madrasada daarulxikma للقرآن الكريم للحفظ القرآن الكريم إن يجونا ماركيس جوشا سمد الله ميدا يمد كفي عم باي جاران إن واحد مر لبعض هل كان عن هم بليه وجوه ضدري لما أنا أرديدي قولي ستي يا والدين تودي وحن لي هاي واد قولي ستين إلى هاي مساك حسنات كالله يدي كدرو أرديدنا وحن لي دال كنا لك كسي وضع قول الميديا وحن لي شغفي عم بعض غبتين إلى هاي دكتش سايسي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.